السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان صاحب بدها وده ميل والبود جوكتان يسي والبود يداوان يسان رمضان ونكسن كنا سودة وادة برنامج كيني بندقة عاو برنامج كبندقة سؤالها وقب بدن شعبك الصوماليين قرهان كو المقدشي يسوي الدين واحد اخر ساتين سيال قضب او كسو بعد شركي رئيس الوزراء يمدق مرشحين تي سياسيين تهويو نم سيال قضب بعد اخر ساتين لكن سدح قضب ايان عاو شاشة دسو سارتي هدان كو هرمرنا إذا ماذا بدبادة قران كما السعودان مقدشو وكوفا فاهد دونا كفتان كي هالكاس اللي سكوي دار سدي محالة قد دريم وجيغا الرئيس الوزارة الرابلة إي قدوبة كالي وكو صاحب سنة شركاس أياد آو هالكان وقبق الدون تا قدوب كالبات سياسة ما إلين هذا الهين تبولشدا مرول بديرة سارناي واشوغ اللغو لبدا الشوغ سبربر سعودة وطلال يرد وكال جبين آركا إي آرشي ayaan rabaa caawa inaan gartooda u gooyo si cadaalad si geesinimo leh waxna yaa la eedin anigu idna kama mawaabto idna uguma waabto xaqa waayahay shuuga waa inoo dambeyn doonaa hee siyaasadda iyo diyaaradda halkaa iyo guriga qoorqoor ha inoo kaxayso qoorqoor gurigiisa maanta hawiya siyaasiya oo ka maqnaa ma jirin taliyaasha ama saraakiisha ama jarnaaladii ciidanka badbaado qaran ilaa shacabku waxay rabaan min bilow ilaa dhamaad in si sax ah wax loogu sheego aniguna waxaan amar u qabaa qaar ka tirsan qodobadaasi aan la isku afgaran oo aan la soo qorin inaan mataqaanaa sheego qaarna waaba la isku afgarto si diblomaasiyadeysan baa loo soo qora qaarna waxbaa ku hoos jira waxbaa ku hoos jira waya axmed cabdikaariye gurigiisa la isugu tegay galabta siyaasiyiinta hawiye madaxweynayaal hore murashaxiin xildhibaano saraakiil ciidan horta marka hore waxaa kulmay siyaasiyiinta iyo waxaa kulmay rooble rooble sida aniga hadda la ii soo sheegay waxaa la leeyahay ninka wuxuu u muuqdaa nin quman la aamini karo lagu kalsoonaan karo mar haddiiba aan waxaan ka aragnay ilaa waxaa ka aragteen maxay taa ma dhihin waxaan ka aragnay ay wanaagsan yihiin ninkan usha waa u dhiibanay anagu dabcan haddaan nahay taageerayaasha ciidanka badbaado qaran mataqaanaa ma diidanin in la heshiiyo qoriga dhashiika in layska haysto waddada lagu jiro anaga ma rabno anaga waxaan rabnaa odayga farmaajee hadda ciduu la tashta la oo ciduu la shira la oo hadda culimmadu iska ballansado oo meeshu ku shiida filada dhacdada isaga shiidee roobla horta kala rogrogaya xaalada roobla horta intuusan kulanka furin kulanka intuusan furin ayaa waxay kulmeen nimankii siyaasiyiinta ugu muga weyn ama ugu tunka weyn saaxadda siyaasadda soomaaliya intaanan la gaarin ciidanka markii ay wax badan ka sheekaysteen oo nabadda inay wax wanaagsan tahay nabadda inay tahay saldhig soomaaliyana u tahay muqdisho gaar ahaanna u tahay waa la isku wada raacay shacabkaan rabaa inaa wax badan aan mataqaanaa ka kaafiyo ka shaafiyo ka bogsoodaan mat su-aalo badanay shacabka isweydiiyaan waan ogaa inaan siyaasiyiinta weydii karinaha laakiin aniguna dhextaal baan idii ah horta shacabka inaan ugu bishaareya rabaa rooble wuxuu u muuqdaa nin ay ka go-antaha dalka inuu doorasho gaaro hadalkiisa iyo qoraalkiisana waad aragteen wuu sheegay laakiin rooble markii intaas la isku afgartay wiilkiisa cad iyo nimankii hawiyey intaas markay isku afgarteen oo qodobo lasoo saarin sanay cabdulle iyo saadiq john iyo ragba imaada iyo cabdimaalik iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo haadoole iyo basogalin mesh oo yay ku arkeen mataqaan odowa oo meesha dhex yuurara afgaalka dhex yuurara dhaa meesha dhex fadha maxayda mataqaan nimanka alla markaad qowra leedahaa ragtaa la dhihi jira mugto ka bixiya odowa allaa shirka ra-iisul wasaarihi waya maxaa loo bixinaa muxuu idinka hadlayay ka bixi odowa isagiyo odowa waa isla istaageen meel gooyo tageen 30 daqiiqo wiilkeenni arti abgaal horta wuxuu dhahay maxaa lii saaraa aniga xaadoole maa iga fiican aniga sani cabdulle maa iga fiican aniga saadiq john maa iga fiican dagaalay galeen qarankaa u shaqeynaay usoo laabay roble warniyo ninkan odowa waa taliye ciidan oo maqaam sare ka jooga dalka marka dembi ciduu ka gala gooniya maya anagaa baxnay dheen marka haddeeba sheekada santa anagaa baxeen war maya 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 war sheedaanka iska naara war sheedaanka iska naara mar labaad isla istaagin 2 daqiiqo ma taagnin 2 daqiiqo ma taagnin odowa waa baxay inaysan 2 daqiiqo taagnaanin 2 daqiiqo inaysan taagnaan ayay siyaasiyiinta ala shakeysta dhowr micne u sababeeyeen dhowr micneen u yeeleen
qaar waxay dhahayn waxaa muuqata in laba daqiiqo amarka uu ku qaadan karo ninkan horta oo la yiri maya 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 nin la yiraa bixi kara mood laakiin nin in lala xaajoodo wali raba waqti badanay qaadanaya maya ka baxaa la yiri qodobaa lasoo saaray fiiriya qodobaa lasoo saaray anigu ciidan baxaa inaysan jirin ayaa nader idin kula galayaa afartan iyo sideed saac sheegtee toddobaatan iyo laba saac qabso axadda markaan life ka soo galo comment iigu soo qor commenti axadda iigu soo qor anaa kuu ballan qaaday qodobada lagu heshiiyey saddex qodobaan ka soo qaatay aniga kow ciidamada oo laga saarayo ama la kala qaadayo ama magaalada isaga baxaayo ama aayagooda dib ugu laaba ama difaacyadooda aad aad u saarato u akhri horta waxaan rabaa shacabka inaan u sheego la marna habaabinaayo inaan u sheego horta ra-iisul wasaarena ciidankan ma keensan cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xasan sheekhna ma keensan ciidankan si waxay ku imaadeen dastuur ilaalinaya horta muuqaalkan iga gaarsii dadka ka walwalsan ciidanka ma laabanayaan iga gaarsii horta ciidan lama qaadine caraa la qaada caro ciidan lama qaadina carada lakala qaada aniga wixii dhacaayo oon ogahay ilaah baa wax oge oon huba oo raganimadeeda dadka lasoo hor istaagi karo waa kuu sheega waa kuu sheega caraa la qaadaa mooye igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi soo magac ilaahay maa soo dad ma hor joog caraa la qaadaa maan ciidan qaadi maayo maxaa saas ku dhahay horta dhowr arrin ayaa jirta saraakiisha ciidanka waa sheekaysanaa dhowr arrin ayaa jirta kow horta ciidankan maahan ciidan ka yimid ceel dheer iyo garowe iyo xudur iyo ka yimid maa ciidanka horta deegaanka nin iyo aakihiis waay oo deegaanka ka soo baxay kuwa kale gobolladan nagu dhowdhow ama balcad ka yimid ama marka ka yimidna waa ilma adeertood oo ay wacdeen warka waxaa fiican in aabba loo yeelo warka mut war hooyale meel ma aado wiilkan kaaraanoo jooga shiir kaloo joogay dabkoo joogay daniloo jooga aakihiis u haystay dastuurku qalad u arkay in lagu tumanaayo qaladkaasuu arkay dee aakiisu guri kusoo baxsa ciidamada hala kala qaadaa meesha aan la dhihi karaa mooye ciidamada ha laabtaan furimooda ku laabta hadii ladho qodobkiiaan lagu gaadi ciidamada furimooda ku laabta hadii ladho kuwa farmaajaxtaa waxay ku laabanayan gaashaandhig ma waxay aadeen afgooy maya kuwaana waxay ku laabanayaan saldhigyadooda mirnaay ku laabanayaan sadiq john wuxuu ku laabanayaa shiir kole sidiiyaa xarumood uu ka laabanaya mooye haddii ciidan hala kala qaadan lo xitaa kuwa mareexaanka farmaajo ilaaliya maleeshiyada farmaajo waxay ku laabanayan gadade yaani la sirin ciidan laabanaya ma jiro laakiin caratuurkaa la bixinaa caratuur ciidanka sababtay u laabanayn waa ii dambeynaya qodobo kale oo laga munaashaqoodaa jire oo laga qariyey horta ciidanka in caratuur la samaysto waxay dhib ku tahay hooyadiis walaashiis walaalkiis inadeerkiis haaskiisa cid walbo ayay dan u tahay horta in caro la qaado cid dagaal uu dan u yahay ma jirto haddii ma ninkii laga adkaaday ninka haddaba culimo iskala sheekaysano iyo afaarihii doorashada isaga baxay oo facebook magacyo isaga haysto doorasho iyo afaareedan kaalin oo danihii laga lahaa qoryahan laga gaaray horta caratuurkan aniga hooyaday oo adeeg u socoto iyo walaashay oo xaamilo ah iyo aabbahay oo duq ah caratuur ma sii hor caalaayo ra-iisul wasaarahan oo ku ammaanayaa saraakiisha ciidankay garowsadayna waa lagu ammaanaa carabaa la qaaday maana ciidan lama qaadin ciidanku bartooda joogayaan anigaana kitaab kugu maraa ciidan la qaada ma jirto baxaayana ma jiraan aakiisu guriga la galaa sabankiisu guriga la galaa dashiikiisu ganjeelka guriga fallada kusoo xaraysanaa carada waa la qaadaa okay ciidan lacala haddii la qaadi lahaa hanta ciidanka aan kala sheekaystaa idiin sheegaa han aan u fasaxana waa habaqin waa isu quraay sirta ciidankaa sheega war anigu kaa aqli badiy anigu leema siri karo ciidanka haddii la celi lahaayne horta qorshaha marka hore wuxuu ahaa ciidamadii balcad ka yimid ama kuwii shabeelaha hoos ka yimid inay iska laabtaan oo kuwii magaalada samaradood iskaga haystaan waxaaba laleeyahay fahad yaasiin kambanigiisuu sii wacday in dhex lagu laayo wallaahi billahi inana ka hadlin been in dhex lagu laayo oo wadada isku xirta balcad iyo wadada isku xirta afgooy miinooyin iyo guuto loo diyaariyay shabaab ah adigu fahad yaasiin guutooyinkiis waa diyaarsaday laakiin hawiya turub baray filinkan waa laga horeeyaa ciidan laabaaya ma jiro tignikada guri kasta fila jarmal aa igu dambeysa xabar aniga markaa kasoo tagaya ayaa shidnaa jirta fila jarmal filooyinka dhashiikaa la gelinaa wuxuu aalaa barandada hortiisa zuggana barkintu nog ag aalaa laakiin caradana waa qaadna xiisa siyaasadeedna ma jirto haye guryaha dhashiikaa kasoo bixiya ee zamanka kasoo bixiya barkinta dhashiikaa kasoo bixiya fila jarmal waa lee maya qodobka ciidamada intaas makaa kaafis waxaa kaloo jirto ede lama dhihi kara shacabka ciidan lama kala qaaday adigu carada lagu kala qaada qodobkaasa ku hoos duugan qodobka saddexaad wax ku hoos duugan kuu sheega aniga waxaa soo qaatay qodobada koowaad iyo labaad iyo afraad
قدبك سدعاد وحكو وزدوغن وحكو قران إن سيقوني أه لو حاليو دروفها قار كتر سن ملاحظة إذا مدى بدبادة قرار سلاكيش دروفها وحكو هوس كرسنا وحيتها إن جرانا سادق جوني جا إذا مدى بدن سلاكيل بدن حلالك إيكا قادين إن أيغانا إيه جرنا لمو يلوسو إلي هرطة راب لغو بلان قادي إن كستو أو سلماشو كو قرنين راب لغو سادق جون جرنا لمدي سوسو إلي عركي إن كستو لغا قادم شرعيهن لكن راب لغو دوا غاية ما انت إيغا قرأ سدح إن كسوني لغا بح أبورو هيداه أمنيغا إي سياسيين تقاري عبا شقبا فيلي ماشا معكو جلو قدو كان روا مركا أو كان أغوين أه أمرو مقبو لكن بلانا إنين ديغانا ميل نين رغا قول باقوية دمر نسو مهر ما قدب كان فافاهين تيسا قفكي سياسة ديقانو ايان كان حالا مرك قف كان سياسة اقونيني والا بلما ان كالسوني لغات لح ابورا حيداها امنiga يا سياسيين تقار اي قبض دعوه كاسان مرك سياس عانكو وشراها سيدي لغوهيلي كرا سياسيين تا او امن دريمايا iya hayraha amniga oo amni ayan ah oo xalaal ah su'aal wanaagsan waa qof siyaasad fahmi karo maadaama aanu fasaxneen maadaama ay arqalad ku noqon karto hadii halkan aan ka sheego in wada xajoodka uu dhabaha u xariiray wasaar roble mar raba inaan halkan ku dhufto laakiin habeen habeenada kamida aan ku soo xusuus doonaa waana balan aan soo wada galnaa aniga ragi saaxiibada ah mashiga ay qodobkaas amar uma qabo laakiin qofki siyaasad fahansan waa ka dharibsan yahay horta intaas saddexdan qodob ka soo xushay inaanu ciidan meel u socon ha lagu bishaaristo waaya siyaasadda intaanan ka bixin shoogii way dhiman yahay xildhibaanada soomaaliyeedna waa iska cafinaynaa shacabo kuwaasoo duruufta ogaaday anigu waxaan leeyahay horta xildhibaan kastow ama soo laabo ama lifeka iga daawo soo kuwa rajada ka qaba inay xildhibaan noqdaan dooro ninaan farmaajo ahayn ninkaas meesha ku go'doonsan afar sana xamar kuguma hayn karo si aad $3,000 sharaf ugu cuntid bil walba farmaajo maaha shaqsigaas amniga kuu damaanad qaadi kara tabartiis waa taas haddaan kuu sarbeeba iyadana nin xamar kugu hayn karaa oo saddex sano aad adigu marqaankaaga heli kartid gabadh aad doontidna shukaansi kartid oo aroosi kartid bullet proof iyo baabuur shidan aad ku dhex socon kartid waa nin deegaanka u dhashee ninkaas hebel kuma dhahaya dooro ninkan deegaan wax kama taro waa ka baasukaan la hortaagay aluuna badbaadi asaa taagan siyaasadda halkaas iga her ku dheeraan maayo qodobkii fanka dad badan baa xiiseynaya fanka halkan ku jiro laba showba isbarbar u dhis qaar baa loo oleynayaa shoog horto wiilasha kale wata waa ismaaciil aarka oo nin ahwiye ah axmed aarshe oo nin isaaqo habar jeclaha wiilka koowaadna waa ismaaciil aarka waa ahwiye mudulood abgaal wacasl in adeerkii horta waa salaama laakiin waa in adeerkii haddaan ula jirsadana iyadana ceeb maano hawiyaashana xala aa idin sheego maskaxda laga gumaysta maah wiilkan isaaqna wiil isaaqa dad aan aad u ixtiraamo waaye isaaqa iyo hawiyaha anigu same respect horta aan u haayaa hadduu wiilkan isaaq ahaan lahayn luqad kale caawa ku hadli lahaa isaaqa ixtiraam beel inta loo haayo wallaahi ayaan u hayaa dad tashaday deegaankooda dadkooda micnaha sidoodaba resbectiyaa u hayaaba najma nashaadna waa gabar isaaq oo carab ah axmed aarshana waa isaaq habar jecla ah ayagu waa dhinac marka waxaan rabaa horta intaan wax u kale u gudagelin aniga haddaan show u aada hargeysa anoo abgaal ah oo aan la wada socono wiil sacad muuse ama habar jecla ama carab ah ama ciidagala ama hor yunis horta iyadoon tartan la gelin hargeysa isaaqa joogo aniga waa ay cidleeyeen xataa aniga cabdiqaadir booso adduunka isku jecelna isaaq wiilkoodii aadayaan adoo hadaarat media soo gal hadaarat la dagaalan hadaarat waxaad isku sheeg hadaarat media iska qabso no isaaq halkaasuu kaa aadaa wuxuu kaa aadaa biki biki boos de show qabsadaan biki uu kaa aadaa hadda marka muqdisho $3 million iyo baraa ku nool halkaas wixii dhici lahaan ka sheeg dee garowna wixii dhici lahaa waa baydhabana wixii ka dhici lahaa waa mut wax cadaalada la rabaa mut wixii xalay muuqaalkan kuu sheegaya daba socda sheekadan wiilkan abgaal aarsa ninka la yidhaha aarka la dhaho ismaaciil aarka horta muqdisho waa deegaankuu kasoo jeeday
abaal badan uu ku leeyahay Soomaaliland iyo Saad oo fankiisa ku xana qaaday. Horta inta wax kale u gudagelin wiilaliyo najmana ku jirtaay waraan u fanka kuma fiicinay wiilaliyo arcarsan wiilaliyo 3 milyan iyo bar magaalada joogtay hal qaybsado 3 milyan iyo bar waa ciide horta hal qaybsado saasay ku wacantay anigu saasay igula wacantay haddii la diidana wiilkan magaalada ka soo jeeda dee dabcan ha loo camiro martidan yaa la cilleen wiilkan inuu deegaankiisa leeyahay hal tuso wiilka martidan yaa la cilleen intaasan kusoo koobacday ciidda labada meelba hashidanto laakiin martina waa la xumeeyey dhageysan maayo mininna waa laga maqnaa laga yeeli maayo layska yeeli maayo ayada Old Trafford haddaan dhig ku dheelay aniga oo taageero ii joogin karo Anfield taageero ii macquul maaha Old Trafford la soo buuxiyey waa minin wiilka martidan yaa la xumeeyey asna hal dhaqo intaas aan ka tagaa intaan muuqaal soo gabgabeynay kooxda Chelsea ayaa soo gaartay finalka Champions League iyagoo ku aadaya kooxda Man City aan bari ayaan leeyahay Chelsea meel walba joogtaanna guulaysta habeen wanaagsan.